shirkan noogu soo dhammaaday xalay waxa uu ahaa shir ay iskugu yimaadeen dhalinyaro kala socota 180 waddan oo caalamka iskaga kala yimid anigoo markii labaad ee shirkan ka qayb galo ujeedada ugu weyn ee shirka laga leeyana waxa weeyaan in marka koobaad dadka ka kala imanaya wadamadaas 180 ay ku soo bandhigaan dhaqankooga waxa ay ku wanaagsan yihiin wadankooga waxa uu leeyahay fikradahooga iyo aarahdooda ku saabsan sida ugu wanaagsan ee dhalinyarada caalamku iyagoo kala afkaar duwan kala dhaqan duwan kala luqad duwan kala kala duwan inay haddana ku midoobi karaan caalamka sida ay wada shaqayn karaan fikradooda isku wadaagsan karaan ay u yeelan karaan hal ujeedo ah in isdhexgalka adduunka la hagaajiyo shirkan marka ma shir sanadla ahaa oo sanad walba la qabto mise waa shir dhowrkii sanaba mar la qabto walaal shirkani waa shir 7 sanaba hal mar dhaca waxa weeyaan dalkan ruushka ayaana 7 sanaba hal mar lagu qabtaa magaalada Sochilida oo waxa weeyaan ku taal xeebta badda madow ayaana lagu qabtaa waana waxa weeyaan shir 7 sanaba hal mar la qabto yaa qabta marka waxa qabata oo fangareysa oo waxa weeyaan dhalinyarada casuunta oo kharashkooga iyo meesha ay degayaan iyo inta ay joogaan agabka la siinay iyo cashirka ay baranayaan iyo cidda ay dhegeysanayaan bab fangareysa dawladda ruushka marka dawladda ruushka ujeedada ay ka leedahay Rashiidow in dhalinyaro la isku keeno oo dalal kala duwan la isaga keeno maxay tahay ujeedada koobaad ee laga leeyahay waa marka koobaad in dadka ka kala imanay dunida ay waxa weeyaan iyagu dhexdooda ay dhaqankooga iyo afkaarahooga kala bartaan iyaga dhexdooda ay isdhegeystaan midda labaad ujeedada labaad raacsan waxa weeye dalkan ruushka dad badan waxa laga aaminsan yahay inuu yahay wadan xidhan oo aan furfurnayn marka dadka caalamka waxa la tusayaa inuu dalkan furfuran yahay kheyraad fara badan leeyahay tiknoolajiyada horumar wanaagsan ka gaaray aqoon fara badan oo runtii dadka markay halkan yimaadaan ay ogaanayaan inuu ruushku leeyahay marka ujeedada ugu fangaranaya ruushku marka laga yimaado dadka isdhexgalaya waxa kamid ah inuu adduunka tuso inuu positive ama dhinac wanaagsan oo wadankan laga baran kara uu leeyahay aqoontiisa iyo khibradiisa la jecel yahay inay dadkuna bartaan waana sababta uu mar kasta u fangareeyo waana huba waxa weeyaan qofka halkan imaada ujeedada uu ka aaminsanaa dalkan inay isbedeliso adiga marka laga soo tago dhalinyaro kale oo Soomaali ah miyaa jira oo ka qayb gala shirka way jiraan walaal sanad berigii hore aniga kaligii un baa ahayd laakiin hadda dhalinyaro waxa weeyaan 3 dhalinyaro oo Djibouti 4 dhalinyaro oo Djibouti ka timiday iyo waxa weeyaan aniga iyo 2 wiil oo kale oo iyaguna maxay ka yimid dalkii ayaa joognaa si gaar ah adiga marka intii uu shirku socday waxyaabaha ku soo jiitay ee aad nala wadaagi karto maxaa kamid ah aniga horta waxaan interesting ku ahay xiriirka caalamiga ah waxaan kula kulmay halka safiiro fara badan oo dalalka caalamka ka yimid oo waxa weeyaan wadanka ruushka uu jooga dalalka dibadda oo waxa weeyaan dadka barayay diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah marka anigu interesting ma ku ah qodob madaxweynaha ruushka ayaa xalay idin soo xiray shirkan muxuu halka ka sheegay muxuu si gaar ah dhalinyarada ugu sheegay wuxuu u sheegay in dhalinyaradu aanay dhageysan inta badan media oo waxa weeyaan media laga faafinayo dalkan xumaanta inaanay dhageysan ama wax xun laga faafinayo dhageysan laakiin indhahooga ku arkaan wax wanaagsan oo dalkan leeyahay mid labaad waxa uu si weyn ugu tiqtiqsaday inuu mar walba dalkan ruushku adduunyada waliba wadamada soo koraya inay la garab taagan yihiin talo iyo tusaale iyo taageero dhinac walba haday noqoto dhinaca waxbarashada haday noqoto waxa kale oo aad iyo aad runtii aniga ii soo jiitay in dalkan ay ku sugan yihiin dad gaaraya 22,000 oo arday ah oo ka kala timid dunida oo wax ku barata